كدب مدى لبع عشاء وشروق السعودة دولة الدحاة يدولة ده حمناكا يدولة فدرالية هي صوماليا ايا وحا لغو هشيي قاب كلو قبان يدور شوينكا بارلمانكا يسيدو كلمة دحتو يدا حكومة فدرالية هي صوماليا قولها وضتشيق دور شوينكا صوماليا ايا صوصار يتلوذك دور شدا صوماليا يغو سيدو كلانا قوامكا قار شركة عرمها دور شوينكا اي صوصو دا تلوذك دور شدا ايانا ودعي سيدا تن توا برادا دور شوينكا يسيدو كله قدية دا دور شوينكا ايا وحا لمقا عابدو ناسودنكا چون او مالين تبريا إلا يشانتا چولاي لبدا كون يو كوبيا لباتن doorashooyinka aqalka sare ayaa waxa la qaban doonaa 25ka bisha July ee soo socota. Diyaarinta goobaha codbixinta doorashooyinka ayaa waxa la qaban doonaa 23ka July. Soo xulista iyo sidoo kale diyaarinta ergooyinka doorashooyinka ayaa iyadana waxa la qaban doonaa 15ka July ilaa 10ka August ee 2022. Doorashada xildhibaanada, doorashada golaha shacabka ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa iyadana waxa la qaban doonaa 10ka August ilaa 10ka September. Daarinta xildhibaanada doorashooyinka gudoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa iyadana waxa la dhaarin doonaa 20ka September ee 2022. Doorashada madaxweynaha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa la qaban doonaa 10ka October. Go'aamada kale ee golaha soo saaray ayaa waxay kala yihiin in golaha tixgelinayo codsi ka yimi haweenka Soomaaliyeed wuxuuna 100% dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmadda laga qaadayay haweenka u sharaxan baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulay heshiiskii 17kii May 2022 ayaa magacaabay guddida dib u heshiisiinta gobolka Gado oo isan ku jirin Jubaland. Guddida ayaa la faray inay dajiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gado.